Ali Maxamed Geedi oo jawaab kulul siiyay farole iyo jurile isla markaasina si xun u weeraray reer Puntland siyaasiyiintii kusoo aftaagay xaqsiinta magaalada Muqdisho isla markaasina sheegay waa nasiib darro rag siyaasiyiin ah oo magaalada Muqdisho laga quudiyay inay afka kusoo taagaan xaqsiinta shacabka malaayiinta qof oo ahi. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Ali Maxamed Geedi ayaa si weyn u soo dhaweeyay ansixinta heerka xaqsiinta gobolka Banaadir isagoo ku tilmaamay horumar la gaaray, sidoo kalena wuxuu u mahadceliyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo arrintani juhdi badan ku bixisay, isla markaasina 3 milyan oo Soomaali oo ku dhaqan gobolka Banaadir ay iminka helayaan xaqoodii. Professor Geedi ayaa dhanka kale si kulul uga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Puntland haddana ka mid ahay aqalka sare Cabdiraxmaan Faroole, Senator Cabdirasaaq Faroole, ee ku saabsan xaqsiinta gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Professor Ali Maxamed Geedi ayaa nasiib darro ku tilmaamay in siyaasiyiintana gaar leh ee kasoo jeeda Puntland inay lasoo istaagaan saxaafadda in gobolka Banaadir aanu mudnayn metelaada, isagoo si toos ah u tilmaamay Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdirasaaq Jurile. Waxaa nasiib darro ah siyaasiyiintana gaar leh oo ay kow ka yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland, saaxiibaday Senator Faroole iyo Jurile, iyo kuwa la halmaala inay saxaafadda kasoo istaagaan gobolka Banaadir ma mudnayn wax madalaad ahi, ayuu yiri Geedi, islamarkaasina ula jeedo inay saxaafadda soo hor istaagaan, islamarkaasina sheegay gobolka Banaadir aysan mudnayn 13 senator. Geedi wuxuu sidoo kale sheegay inuu hubo in fakarka ay qabaan siyaasiyiinta Puntland aysan wakiil uga ahayn shacabka reer Puntland ee aadka u wanaagsan. Waxaan hubaa shacabka Puntland inaysan wakiil uga ahayn fikirkaasi ma garan karo waxa ku kalifay inay sidaa u dhaqmaan, waxaana kula talinayaa, ayuu yiri, inaysan ka harin Geedi socodka, ayuu yiri Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliyana xubinka isla markaasina aad u difaaca. Si kastaba ha ahaatee, Faroole ayaa hadalkiisii Soomaaliyo idil aad ula yaabtay, isla markaasina la sheegay asigoo magaalada Muqdisho jooga isla markaasina senatarka ah, hase ahaatee lacagta canshuurta gobolka Banaadir laga qaado oo sigana oo lagu biilo ayaa iminka waxa uu leeyahay waxyaabihii loo ansixiyey gobolka Banaadir waa sharci darro. Islamarkaasina Geedi ayaa dhagta dhiigga u diray jawaab culusna siiyey. Dhinaca kale, Xaliima Yaray oo shaacisay xilliga rasmiga ah ee ay ka guurayso filla Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim oo loo yaqaan Xaliima Yaray oo waraysi dheer bixisay ayaa shaacisay sababta ay weli u degan tahay dhismaha filla Soomaaliya. Xaliima Yaray ayaa waraysigaani ku sheegtay in xarunta filla Soomaaliya ay tahay meel la wada leeyahay, islamarkaasina ka dhexaysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ay sheegtay inay u mahadcelinayso Xasan Sheikh Maxamuud oo madaxdooyada ka siisay xafiisyada ay hadda ku shaqeeyaan. Filla Soomaaliya waa meel ay ummadda Soomaaliyeed leedahay xafiisyo gaar ahi ayaa ka degannahay, hay-ado kale waa ay degan yihiin, tusaale ahaan madaxweynaha wuu degan yahay, ra'iisul wasaaraha wuu degan yahay, oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhinac ayuu ka hayaa. Haddana ma ahan, ayay tiri, wax aan deganaan doono dowladdii ka horreysay ayaa ugu mahad celinaynaa oo xafiisyadana siisay, ayay tiri guddoomiye Xaliima Ismaaciil Xaliima Yaray. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sababta ay weli u degan tahay filla Soomaaliya ku sheegtay daruufo amni iyo kuwo dhaqaale oo isbiirsaday, ayay tiri. Waxaa kale waa intaasi ku dartay in bisha Sebtembar ee sanadka 2020 qorsheheedu yahay inay ka guurayso halka, iyada oo shaacisay inay degi doonto xarun cusub oo haatan loo dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Dowladdan tii ka horreysay waxayna siisay dhul fiican oo inagu filan, dhulkiina muddo ayay nagu qaadatay in la dhiso, haddana dhismihii si fiican ayuu u socdaa, waa inoo dhow yahay, ayay tiri. Qorshahaynana waxa weeye haddii uu Ilaahay idmo inuu soo gabagaboobo bisha Sebtembarne ku shaqayno, ayay mar kale tiri Xaliima Yaray. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo horay walaac iyo shaki loogu muujiyey madax bannaanida guddiga doorashooyinka qaranka oo muddo ku shaqaynaya filla Soomaaliya, islamarkaasina la aaminsanaa wax waliba ay halkaasi ka qoreysa ama ay ku darayso doorashooyinka in madaxweyne farmaajo usoo xariiqi jiray. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo meermariyay xeerkii deegaameynta kuraasta, islamarkaasina qodobkani ayaa waxa uu ka dhigayaa kii dagaal sokooye ka dhici lahaa, islamarkaasina mucaaradka maamul goboleedyada gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya isku tafaxayda lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay ansixiyeen, islamarkaasina qodobkani ayaa looga digayay, labadiisa ayay soo yeeray maamul goboleedyada iyo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay xeerka deegaameynta kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka.
gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ku dhawaaqay in 144 mudane ay ogolaatay xeerka, laba xildhibaane ay diiday halka afar kalena ay ka aamuseen. Maalmihii lasoo dhaafay ayay cabasho ka timid xeerkani, waxaana jiray in xildhibaanada qaarkood meel ka baxsan deegaana doorashadooda la geyn doono kuraastooda. Maamul goboleedyada ayaa horey u diiday xeerkani, waxaana jiray shaki badan oo ay qabeen siyaasiyiinta kuna aadan tallaabada ay shalay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka, isla markaasina iminka markii la ansixiyey af labadiisa soo yeereen hanjabaad iyo wax kasta ayaa lasoo sheegayaa. Inkastoo xildhibaanada xeerkani shalay meel mariyeen, ayaa tani waxay ay muujinaysaa xusul duubka golaha ay ugu jiraan sidii mar kale ay ku soo noqon lahaayeen, maadaama xildhibaanada qaar aysan kalsooni ku qabin beelahooda oo ay rabaan in kuraasta deegaanka kale ay ku dhacdo isla markaasina deegaamo kale la geeyo. Golaha shacabka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ansixinayay xeerar kala duwan oo intiisa badan golaha dan ugu jirto marka si hoose loo doorto, isla markaasina filla Soomaaliya aad ugu faraxsan. Siyaasiyiin badan ayaa walaac xoog leh ka muujiyay xeerka astaynta kuraasta golaha shacabka Soomaaliyeed ee shalay xildhibaanada ay meel mariyeen, isla markaasina maamul goboleedyada iyo mucaaradka ama saamilayda siyaasadda ayaa aad u dhaliilay arrintan, isla markaasina in badan ayaa laga digay in baarlamaanka waxyaabaha degdega ah ay saxiixayaan ama ay ansixinayaan in heshiis laga wada gaaro. Si kastaba ha ahaatee, filla Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa inta uusan baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhicin ay xaliyaan ama ansixiyaan wax waliba oo horyaalla. Dhinaca kale, afar maalmood kadib oo war laga helay safarkii ra-iisul wasaare Kayre isla markaasina uu ku joogo dalkaasi Qatar, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, ayaa afar maalmood kadib markii ugu horreysay shalay gelinkii dambe warbixin ka qoray safarka uu magaalada Dooxa ku joogay caasimadda dalkaasi Qatar ra-iisul wasaare Qeyre. Qeyre oo Qatar tagay 26-kii Juun ayaa tan iyo markaasi aan wax war ahay laga helin socdaalkiisa hase yeeshee qoraal ay shalay kasoo baxday xafiiska ayaa lagu warbixiyey kulamadii ugu dambeeyey oo Qeyre halkaasi ku qaatay. Isla markaasina wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in sawirada lasoo bandhigay ahaayeen sawiro hore, isla markaasina uu xanuunsan yahay sidii aan warkaynii shalay ama habeen hore aan ku tabinay. Sida lagu sheegay qoraalka ra-iisul wasaaraha, ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula kulmay ra-iisul wasaare ku xigaanka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Sheikh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasmiin Al Thani. Xafiiska Qeyre kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo mudane Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood, iskaashiga dhaqaalaha iyo amniga, ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo warbaahinta u sheegay in ujeedka safarka Qeyre uu yahay sidii uu Qeyre dowladda Qatar uga codsan lahaa inay dib u bilowdo taageerida dhaqaale ee ay siin jirtay dowladda oo hakad ku yimid markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Qatar Khalid bin Khalifa bin Cabdulcasiis Athani 28-kii Janaayo. Qatar ayaa saaxiib dhowla ah dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee taageerada Qatar ee Soomaaliya ayaa ah mid aad u kooban oo aanan muuqan marka loo barbardhigo dalka Turkiga oo ah dalka ugu weyn ee taageera Soomaaliya isla markaasina gebi ahaanba gacanta ku haayo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay xilliga uu bilaabanayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war qoraal ah soo saartay shalay ku sheegtay 11-ka bisha soo socota ee bilaaban doona imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 8-aad ee gobolka Banaadir. Sanadkan qaadista imtixaanka waxaa si wadajir ah u qaadi doona, ayaa layidhi wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in dhowaan ay soo saari doonto jadwalka imtixaanka fasalka 4-aad. Dowladda Soomaaliya ayaa amartay in la xiro goobaha waxbarashada dalka si loo xakameeyo cudurka safmareynka ee caabuqa 19 oo markaasi si xoog leh ugu sii faafaya dalka, isla markaasina hadda la doonayaa in gebi ahaanba dib loo furo.